madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar degdeg ah ugu baxay waddanka Djibouti maalinimada birita halkaas oo uu kulan ku dhaxmari doono madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ila wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqeed socdaalka madaxweyne Biixi oo ay qaar ka mid ah golihiisa wasiiradana qayb ka noqon doonaan ayaa waxa uu salka ku hayaa saddex qodob kaasi oo ay kaga wada hadli doonaan Soomaaliya iyo Soomaaliland maalmaha soo socda magaalada Djibouti ee xarunta waddankaas xogo hoose oo ay xuquuqal ka heshay safarkan oo aan la shaacin ayaynu warbixinteena ku soo koobayn maalinimada birriya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu kici timaya magaalada Djibouti ee xarunta waddankaas sida ila wareediyo hoose u xaqiijiyeen xuquuqal halka uu madaxweynaha Soomaaliyana ku soo wajahan yahay isla magaaladaasi oo ay ku kulmi doonaan waxana lagu sii anbaqaadi doonaa wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhaxaya kuwaasi oo aan wax hor u kac lagu sameynin intii uu Xasan Sheekh Maxamuud tala dhaxiyay dardargelinta wada hadallada tan iyo sida oo kale isfahanka labada wadan ayaa rukun muhiim ka ah madaxweyne Biixi safarkiisa inta wada hadalladu socdaan Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa lagu heshiin doonaa sida loo qaybsan doono awoodaha iyo waxa labada wadan iskaga jira ee waqtigan haadirka ay ku muransan yihiin madaxweynaha Soomaaliland oo qodobka koobaad ee uu safarkiisa ku wajahan yahay ka yahay ayaana golihiisa wasiiradu ay ku wehelinayaan qodobka labaad ee ay labada madaxweyne ka wada hadli doonaan ayaa ah cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday iyo sida oo kale sida ay u wadaagi doonaan awoodda hubka ee waqtigan haadirka ah deegaamada Soomaalida u soo noqotay Soomaaliland iyo Soomaaliya oo kala madax bannaan waxaana safkarad laga gaari doonaa sida ila wareediyadu sheegayaan in Soomaaliland ay si madax bannaan u soo iibsan karto hub wixii ay u baahan tahay maadaama uu u dhaxayo labada waddan muran dhinaca madax bannaanida ah kaasi oo aan weli xal waara laga gaarin sida oo kalena 2 iyo 30 jirsaday waxaana Soomaaliya ay si weyn uga fogaanaysaa iyo madaxweynaheeda iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud inay haba yaraatay adeegsato awoodaha ay labada waddan wada leeyihiin iyadu si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya in aanay wax dhibaato ah u keenayn Soomaaliland uuna doonayo in Soomaaliland ay sideeda gaarka ah u iibsato hub wixii ay u baahan tahay maadaama uu suhdimaheeda iyo xuduudaheeda ay gaar u leedahay qodobka saddexaad ee uu salka ku hayo labada madaxweyne kulankooda ka qabsoomaya magaalada Djibouti ayaa ila wareediyadu sheegayaan inuu yahay magaalada Laascaanood iyo bariga gobolka Sool sidii ay ugu soo noqon lahaayeen gacanta Soomaaliland taasi oo ay u ololeynayaan qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka Soomaaliland ay waqtigan haadirka ah doonayso deegaanka iyo suhdimihii ay lumisay inay dib ula soo noqoto Soomaaliya oo faragelin togan oo haybahaana halkaasi ku lahayd muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysayna ay culayskaasi uga dulqaadi lahayd dadka deegaankaasi oo waqtigan haadirka ah wixiisa qaba horumar iyo dowladnimo hase yeeshee laba degmo oo kaliya noqday oo aan maamul madax bannaanna ka noqon karin Soomaaliland sida oo kalena dhul ahaan halkani ay ku jirto suhdimaha iyo xuduudka Soomaaliland madaxda Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa haddii uu kulankoodu suurto galo ka wada hadli doona saddexdan qodob iyada oo aan la shaacin kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegi doono waddanka Djibouti sida oo kalena aan la shaacin kan madaxweynaha Soomaaliya uu kaga soo anbabaxayo magaalada Muqdisho hase yeeshee warbaahinta xuquuqal ayaa ila wareediyo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliland iyo Soomaaliya u xaqiijiyeen inay labada madaxweyne ku kulmi doonaan saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya magaalada Djibouti ee xarunta waddankaasi iyadoo wada hadalkaasina ka odayeynayo madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geel wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.